si isku duubni ah wada raax wada jir aan kala hadlahayn. Marka hore aan ugu mahadnaqo maamulkii madaxda Baraar Library, sidoo kale waxaa maamuus iyo karaamiyo sharaf idilkeed waxaa mudan saaxiibada Baraar Library iyaguna inagala soo qayb galay caawa barnaamijka. Cabdifatax ahaan maamuus bay tahay, runtii abshir bay tahay, mataqaana waxay tahay karaamo fara badan caawa inaad bartan ugu xasuntaan aniga iyo guulwade. Intaa haddii aan ka gudbo waxaan u malaynayaa nasrad aan khaldanayn, waxaan istaa 20 minutes kaynu ku sameeyo presentationkayga, then waxaanu samayn doonaa Q&A ama su-aalo iyo jawaabo wixii intaa ka dambeeya. Marka waxaan isku dayi doonaa buugga intaanan mawduuca guulwadeynta intaanan si toosa intaanan u wada gelin mawduuca. Marka hore inaan ka hormariyo qadar yar ilaa hal daqiiqo, halkaas daqiiqo oo aan ku samayn doono Google Dig buugga aynu ku samayn doono. Saaxiibo fara badan oo halkan caawa ku jira, runtii la joogooduna macno weyn u sameeyo, mataqaanaa sharaf iyo karaamo mudan. Waxaa laga yaabaa inay akhriyeen, in kale oo ka mid ihna inaanay buugga hore u akhrinin. Marka intaan hore ugu akhrinin, saynu concepti uga siino buugga horta waa buug intee le'eg iyo qaabkeebu u dhisan yahay. Hal daqiiqo ku soo koob. Buugga guulwada la yidhahdaa horta waxa uu ka kooban yahay 185 safxadood. Marka laga reebo afeefta, mahadnaqa, hordhaca, hibeynta, waxaas oo dhan iyo tusmada. Qaabka u dhisan waxa weyn buugga wuxuu u dhisan yahay waa 5 cutub oo ra'iisi ah. 5 cutub waxaa soo hoosgelaya 18 ciwaan hoosaad. Marka isugeyn 5 cutub ee ra'iisiga ah iyo 18 ciwaan hoosaad, dhammaantood waxay xidhiidh la leeyihiin mawduuca buuggu ka hadlayo oo ah guulwadeynta. Dhammaantood waa wax isku xidhan oo mataqaanaa maaha mawduucyo kala madax bannaan, si bay related u yihiin. Marka buugga horta guud ahaan waa intaas oo maaha yacni buug weyn, maadaama aynu ognahay dadkeena Soomaalida yacni akhriska iyo qoraalka oo kale inaanu qaangaadhka ahayn agteen oo uu hadda yahay mataqaanaa kuray yaru ka yaagteen kuray baynu odhan karna sida Soomaalida tirahdo. Aan weli qaangaadhin. Marka buuggu buug kooban weeyaan, waayo buug weyn hadduu noqon lahaa iminka White House kale buugga Hillary Clinton oo kale hadduu noqon lahaa markaa diblomaasiya Hillary Clinton. Dee intaas oo kale xajmiga taa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa in dadku dhan ay ka diid lahaayeen ishiis. Marka waa buug kooban, buuggu mawduuciisu yahay waxa weeyaan yacni waa buug waxyigelin bulshada. Maaha buug yacni tiyari qaada dhigaya ama mataqaanaa saynisa ama something like that. Waa buug aan ugu talagalay waxyigelin inuu noqdo. Qof kastana uu akhri karo, qofka ardayga, qof kastoo afka luqadda Soomaaliga wax ku akhrin yaqaan ku akhri karayo weeyaan. Marka inta aan kaga imaado Google Dig, waxaan maleynayaa intaasi concept ugu filan qofka buugga hore aan u arkin inuu ku fahmi karaa. Waxaan u soo gelayaa oo aan ku bilaabayaa presentationiga aan ku bilaabayaa marka ugu horreysa inaynu definition ku sameyno ama eray bixin aynu u sameyno, yacni iyo macnayn aynu u sameyno erayga guulwade muxuu yahay. Marka hore asalkiisu erayga guulwade horta waa eray Soomaali ah, asal ah, badhax tiran meel kale iyo luuqad kale aan inaga soo gelinay. Waxaan ognahay luuqadda Soomaaliga afka Soomaaliga aynu ku hadalnaa in luuqado fara badan ay ku dhex milmeen. Haba ugu badnaato luuqadda carabiga oo sidoo kale let's say English baa ku jira, waxaa ku jira Hindi baa ku jira, carabi baa ku jira, waxaa ku jira Urdu baa ku jira. Halka intaanan dhaafinaan in yaro tusaale baan doonayaa inaan ka bixiyo. Hadda waxaan wax ka dhigtaa oon arday ka ahay dalka Pakistan. Marka dalka Pakistan maadaama arday ka ahay oon wax ka dhigto halkan markii aan imiyo koli qofku markuu dalka waxa laga yaabaa in badan oo halkan ku jirta inay yihiin arday qurbaha wax ku barataa. Qofku dalka wax ka baranaya markuu tago waxaa aad muhiim ah oo runtii aan lagama maarmaan u arkaa inuu barto luuqadda dadkaasi ay ku hadlaan. Haddii luuqadda dadkaasi ay ku hadlaan aanu baranin, a lot of problem buu qofkaasi wajahaya mataqaanaa mata mushkilada xoogu fara badana. Waayo dadka waxa laga yaabaa dadka aad u tagaysa inaanay luuqadda Ingiliishkaygu kula garanayn ama carabiga garanayn, marka adigu waxaad ku qasban tahay inaad luuqadooda barato. Halkan markaa imi waxaan xoogga saaray inaan luuqadooda barto. Luuqadda ay ku hadlaan waa luuqad la yidhaahdo Urdu. Urdu baa leedahay. Luuqadda Urduga asalkeedu horta dalkan waxay u tahay official language, waa qowmiyado kala duwan, laakiin luuqadda ay isku fahmaan dhammaantood waxa weyn waa luuqadda Urduga ahe official language ee dalka. Sidoo kale official language waxay u tahay dalka India, laakiin luuqaddan asalkeedu waxay ka timid oo ay ka dhalatay waa luuqadda Hindiga loo jira asalkeedu. Waxaan uga socdaa halkan markii aan imi kelmado fara badan oo markaan joogay Hargeysa ama Burcaan joogay ama dalkii dhulkii Soomaali deegaanay Soomaalida aan joogay oo Soomaali badhax tiran aan u aqaanay, ayaan ogaaday luuqad in kelmadahaas gebigood bay Hindi ba yihiin oo dadkan aanu la noolahay isku si aan u isticmaalo macna seema inayaguna isticmaalaan. Waxa kamid ah imika baaldi, waxaanu nilaanaa baaldi oo kale jeega wax lagu qaato. Waxaa kamid ah yacni allahuma salli ala maxamed doobi baa kamid ah, waxaa kamid ah baanad baa kamid ah, baanadan lagu fafroolka waadhida. Waxaa kamid ah shayga erayga la yidhahdo laangade oo reer waqooyi qofka lugta ka dhutay ayuu yaqaanaa laangade. Waxaa laga yaabaa lahjada reer koonfurka inay la yidhahdo chiis. Kelmadaas oo kale. Marka waxaan ugu jeedaa luuqadda Soomaaliga waxa weeyaan luuqado fara badan baa mix gareeyey oo ku soo darsamay oo markii dambe aynu sidaa ku Soomaali garaysanay baynu
marka ereyga guulwada la yiraahdo isagu horta waa erey barx tiran oo soomaaliya oo meel alaari meel kusoo galaan jirin luuqad kale oo inagu aynu leenahay. Ereyga guulwada markaas wuxuu ka kooban yahay waa laba kelmadood oo soomaaliya hoos ku sidkan oo hal kelmad markii dambe hal erey isku noqday, waa ereyga guul iyo ereyga wade. Marka guul waxay noqonaysaa oo kale macnaha ugu dhow markaan sheego, maadaama guushu aan ahayn wax subjective aan ahayn oo dadku dhan ay isla qirsan yihiin, laga yaaba qofba inuu si uu yaqaano guusha, laakiin macnaha ugu dhow weye aan odhan karo haddaan isku wada waafaqin kitaa majority 85% way isku waafaqayaan waxa weeyaan inay guushu tahay qofku hadaf uu leeyahay oo meel u dhigtay ama uu ku riyoonayo oo uu gaadho u xaqiijiyo aylada qofkaas hebel guul buu gaadhay. Laba tiima kubada wada ciyaaray oo kale hadafkoodu waxa inuu qoraba inay goolasha ku badan hesho. Marka qoladii hadday gaadho hadafkoodii goolasha ugu badnaa waxaan odhan karaa way guuleysatay. Marka guushu inta macnaha ugu fudud aynu ku qeexi karna kaas weeyaan, laakiin macnahaas waxay yeelanaysaa guushu waa marka adduunyada laga hadlayo oo adduunyada waa subjective guushu, laakiin aakhiro hadday noqoto aakhirada guushu subjective maaye, waa wax objective weeyaan oo laisla garanayo. Guusha aakhiradu waxa weyaan qofku inuu deenaarna ka badbaado jannadan inuu galo, nothing else yani. Waa sababta ilaahay ugu leeyahay qur-aanka dalika huwa alfawzu alcadiim, fawzka cadiimka ama guusha weyn waa taas weeyaan. Marka ereyga guul inta haddaan kaga kaaftoomo waxaa ku lamaan oo ku sidkan ereyga wade oo wadid ah yacni ama hogaamin ama horgelid oo kale ka imanaysa. Labada kelmadood marka la isku sidka waxaa kasoo hor wax kasoo dhex baxaysa ereyga guulwade oo buugan caawa aan u fadhino ciwaankiisu yahay. Ereygu wuxuu leeyahay markaas macne uu ku leeyahay luuqadda iyo macne uu ku leeyahay isdilaaxa waxa la yidhaahdo loo fahmi ogyahay ama loo garan ogyahay. Ereyga guulwade luuqadda wuxuu ku leeyahay macne positive ah oo waa qofkii guusha hogaaminayay, waa qofkii hay qofkii guusha hogaaminayay weeyaan. Taasuu ku leeyahay macnaha positive-ka ah ee wanaagsan ee quruxda badan leh ayuu ku leeyahay markuu luuqad ahaantiisa joogo. Haddaba isdilaaxii baa yimi ama dadku sida ereyga macnaha loo fahmi ogyahay. Ereyga macnaha loo fahmi ogyahay maanta oo aynu joogno 2020-ka ama muddo waxoogaa ka horreysay ila aan waxoog aan uga sii badnayn, waxaa macnaha loo yaqaanay wuxuu ahaa macno negative ah oo qofka lagu dhahdo qofkaasi waa guulwade, ama haddii maanta qof lagu dhahdo waxaa laga yaba qofka inuu ka dagaalamo. Sababta keentay ereygii positive-ka ahaa markuu luuqadda joogay in macno ahaan loo adeegsado macno negative ah oo qofku ka cadhoonayo, dabcan marxalad baa gaadhsiisay iyo sidii loo adeegsaday baa keentay inuu positive-ka yeesho. Wax kasto kelmad kasta oo qurux badanna luuqadda soomaaliga haddii istilaaxeedu u xumaado ama macnaha loo adeegsanaya u xumaado waxay keenaysaa kelmaddii intay positifnimada ka guurta inay kelmad intay tognaanti ka guurto aan idhaahdo let's say sorry intay ka guurto tognaanti inay noqoto wixii wax taban inay noqoto oo si khaldan loo isticmaalo. Kelmadaha iminka siida laga yaabo inay macno had iyo jeerna waxaa xoog badan macnaha tabnaanta, haddii macno taban kelmaddu ay qaadato dhinacaas ay u siibataa oo sida looga soo noqda waa adagtahay. Waxaa iminka dariiqaas hay-ad guulwadeyntu ay qaaday ee siday u foolxumowday ereyga la yidhaahdo xildhibaanka. Xildhibaan deegaanada qaar marka la joogo weliba dhinacaan ma taqaanaa Somaliland ama gaar ahaanba qurcaan idhaahdo xildhibaan iminka waxaa loo yaqaana oo erey bixin waxay qaadanaysaa in qofka tuuga ah loogu yeedho xildhibaan. Marka burcad la joogo qofka tuuga ah waxa leedahay waa xildhibaan, haddii macnahaas la qaato oo deegaamada kalena ay ku raacaan oo qofkii tuuga ah loo aqoonsado xildhibaan waxay noqonaysaa marka dambe in macnihii uu noqdo macno positive oo laga xanaaqaba oo qofka lagu dhahay bal waa xildhibaan u dagaalamaba bay gaadhsaa. Marka horta macnaha guulwada halkaas uu soo maray sidaasuu negative uga yimi yacni macno togan uga yimi macno tabana u yeeshay, sababta u yeeshay bay sababta u yeeshay heerka gaadhsiisay ayaynu u dhaadhici doonaa. Inta aanan si u dhaadhicin marka hore aan ku horeeya yacni guulwadeyntu maadaama aynu macno ahaan macnaha ay ku lahay luuqadda iyo fahamka dadka baynu isla soo qeexnay buugga maadaama ciwaankiisu uu yahay sida ka muuqata sooyaalka iyo saameynta guulwadeynta waa ciwaan hoosaadka buugga. Marka sooyaalka ay ku leedahay guulwadeyntu caalamka ay ku leedahay horta guulwadeyntu waxaan soo sheegnay inay tahay macno taban, macnaha taban ayna leedahay ee loo adeegsadana waxa weeyaan guulwada qofka la yidhahdo qofka qof kale u raran buunbuuniya ammaana ammaantiisa weliba ku talax taga ilaa uu gaadhsiiyo heer la yidhahdo yacni qofkan dadka kale ay dhibsadaan ama dadka kale qofkan darti uu ku colaadiyo. Ammaantu waa laga yaaba qofka walaalka inaa dhammaatid markaad wax wanaagsan sameeyo, laakiin markay xadkeeda dhaafto ee qofkan buunbuunintiisu xadkeeda dhaafto ee qofkan uraxlayntiisu xadkeeda dhaaftaba waxay noqotaa macnaha la yidhaahdo guulwadeyn. Macnaha guulwadeynta la yidhahdaba haddaba xaguu ka yimi taariikhda raad noocee buu ku leeyahay. Raadka uu ku leeyahay waxa weeyaan horta ereygan guulwadeynta la yidhahdaa wuxuu maaha wax hadda bilowday, maaha wax suufiyadkii bilaabeen, maaha wax qoladii naasiyiinta ay bilaabeen, maaha wax maamul xukuumadii kacaanka ee Soomaalidu jamhuuriyadda Soomaalidu ay hogaanka mar u haysay ay bilowday.
nidaam shay galayda guul wadeenta ama kaba qaadnimadu amaanta raxlaynta buunbuuninta dadka madaxda ah iyo dadka jeebkooda buuran yahay raaligelintooda waa mid la kowsatay intii basharka iyo bini-aadamku ay samaysteen nidaamka ismaamul oo dhan maaha yacnii waqtigii ugaadhsatada iyo waxyaabahaas kuma jiraan iyo dadku ma taqaanaa ee ka horreysay balbaxnimadan ma taqaana iyo dowlad samaysiga iyo magaalowa intii laakiin ay samaysteen nidaam dowladnimo ah maamul kasta iyo boqortooyooyin kasta oo dunida soo maray waxaa jiray dad guulwadayaala oo ammaana hadday ha noqdaan yani boqortooyooyinkii romaanka ha noqdaan qoladii bisandiintii ha noqdaan acadiankii oo kale ha noqdaan bershia bershiankii oo kale ha noqdaan kuwii ka dambeeyey boqortooyooyin kale islaamka soo gaadhay ama mataqaanaa khulafada kasii dambeeyey cabaasiyiintii ahaadaan ama weyintii ahaadaan nimankaasoo dhan calaweyintii ahaadaan waxaasoo dhan waxaa jiri jiray niman guulwadayaala dadka guulwadayaasha shaqadoodu waxay ahaan jirtay qofka madaxda ee maalinta amiirka maalintaas mataqaanaa yacnihii waqtigaas jooga oo kale xilka inay ammaanaan oo buunbuuniyaan oo wa intaas ay ku raaligeliyaan isaga ayaa jiri jirtay ilaa mararka qaar ay gaadhsiin jireen horta markii yacni intaan islaamka intaynaan gaadhin waqtigii ka horreysay oo kale horta nidaamku saas u ahaa oo yacnihii kelmada yes man oo kale la yidhaahdo badankeed waxa leedaha waxaa laga soo diraagareeyey waa kelmada ingliisha laakiin waxay ka timi yacnihi nidaamkii romaanka bay ka timi oo nidaamkii romaankaba ninkii boqorka ee waqtiga haysan jiray meeshaas ba nimanba wuxuu ku laayay wasiiradiisii la taliyayaashiisii ahayd inay noqdeen niman yesman ah oo yacni aan amarkiisaba khilaafaynba marka tiibuu dhibsaday halkaasay ka timi marka kelmada yesman yesmanka la yidhahdo qofkan ama ha u shaqeeyey ama yaan u shaqeynayn marku qofka u shaqeynayna waa yesman oo kale seerkiisa ama madaxweynihiis oo kale inuu mataqaana wax walba ku raaca saxi qalad hadduu bannaanka ka joogo systemkan iyo maamulkan uu bannaanka ka joogo laakiin qofkaas ficil kastuu sameeyey u taageersan yahayna waa kind of yes man qofku intaasoo kale marka adigu horta nidaamkan waa nimaan nidaam soo taxnaa waxaan ka sheekeynaynaa waa taariikh qadiima hore waqtigaasi waqtigii haddaba cabaasiyiinta amawiyiinta ee islaamnimo ee mataqaana khulafadii kadib iyo taariikhda islaamka waxaa jiri jirtay oo mataqaana dowlad kasta oo mataqaana xiliyadaa jirtay waxay lahayd niman mataqaana shucara ay nimad carabiga abwaanaa ama sukaaniyaana oo shaqadoodu ay tahay inay ammaanaan oo buunbuuniyaan qofka markaa jooga ama amiirka ilaa mararka qaarkood ay gaadhsiin jireen darajaha qofkan inay ilaahnimo ku sheegaan yacni anta ilaahu lacdamu ee gabayo ashcaartoodii qaar ay ku jirtay inay qofkan gaadhsiiyaan heer iyo darajo aad u xun marka waa nidaam la kacaamay yacnihi intii nidaamka ismaamulka iyo dowladnimada ay samaysteen bashar waqtigaa hore ilaa waqtigaas qarnigii 19aad markaas yacnihi qarnigii aan idhaahdo allahuma salli ala maxamed qarnigii 20aad aan idhaahdo waa marka guulwadayaasha haddana mar kale dib usoo karaar qaateen xog usoo shaabixeen sidaba nidaam guulwadayaasha casriga hadday noona casriga markaan la helaa qarniga 20aad oo dhammaan uga jeedaa maaha yani maanta in sugno keliya waxay kasoo bilowdeen oo yacnihi sistamadii caadiga ahaa ee lahaa nidaamka guulwadayaasha waxaynu ka tilmaami karaynaa nidaamkii la odhan jiray oo kale soviyetka soviyetka nimankii la odhan jiray ninkii la odhan jiray Vladimir Lenin ayaa wuxuu sameeyey asalkii ugu horreysay nidaam nimankii guulwadayaasha ee ugu horreysay ee ciidan ah ee dres xidhan ee marya isu eeg leh ee loo aqoonsaday nimankaasi inay guulwadayaal yihiin nimankaasi waxaa la odhan jiray komsomol baa la odhan jiray komsomol marka ninkaa lenin la odhan jiray markii isu taga weyn ee soviyetka u yimi ee laisku darsamay intaan isku badarsamayn baa soviyet russian buu kusoo sameeyey marka hore nimankan laakiin waxaa la sii casri gareyey markii nidaamka soviyetka ee jamhuuriyaduhu ay xoog isugu biireen soviyetka unionkii weynaa la sameeyey waxaa la sameeyey wuxuu dejiyey siyaasad nidaamkan mataqaana shuuciyada lagu beerayo dhallaanka iyo dadka kasoo kacaya dowladda haysta nidaamka soviyetiga oo dhan qalbigooda lagu beeraya si ay usoo kacaan dadka kacaanyahana oo yacni nidaamkan cabsan oo difaaca oo meel kasta ka buunbuuniya oo yacni aan dhinacnababa uga baydhinin marka wuxuu sameeyey ninkaale Vladimir Lenin la odhan jiray oo shuuciyada mataqaana dee aabaha shuuciyadaba la yidhahdo weyaan iyo nidaamkan hadda wadaagga iyo waxyaabahaas oo dhan saddex darajo buu sameeyey dhallinyaradiiba wuxuu qeybiyey saddex qaybood wuxuu sameeyey koox yar oo dhallinyaradu markay ilaa markay 7 jir gaadhaan ilaa intay gaadhayaan 14 jir ay gaadhayaan waxaa loo sameeyey nidaam la yidhahdo urur baa loo sameeyey la yidhahdo Little Octobers la yidhahdo dabcan luuqadda raashiyaanka wuxuu kuleeyahay magac kale buu kuleeyahay laakiin English ahaan Little Octobers la odhan jiray waxa weeyaan Little Octobers kaasi waa halka laga soo dheegan doono marka dambe ee la sameeyey kacaankii Soomaaliya markii ay meesha qabsadeen askartu waa halka laga soo dheegan doono ubaxa kacaanka dhallinyaradii loo bixiyay la odhan jiray ubaxa kacaanka wuxuu sameeyey markaa niman kale oo qolada tiamka ka weyn 14 jirka qofku markuu dhaafo ilaa intuu gaadhayo mataqaanaa 20 jirka waxaa loo sameeyey iyagana urur kale oo la yidhaahdo pioneer movement la yidhahdo oo iyaguna darajada lodka lodka ka weynaa lodka saddexaad baa marka waxaa loo bixiyey komsomol
komsomol waxa weyn marka waanida nimanka guul wadayaasha caadiga ah dhamaantood dress bay lahaayeen, laakiin guul wadayaasha caadiga ah hadhow dresska macal soomaaliya la keeni doono wax yar un laga bedelayo waa nimankaas weeyaan. Waxay lahaayeen dress akhtara bay lahaayeen oo green ah, surwaal gaaban shaadh akhtara, gacmihiisu gaaban yihiin, iyo qoor xidh yar oo cas oo laba farad leh ay lahaan jireen. halkan jeebka bidixdan waxaa loogu dhejin jiray aabihii Soviet-ka baa loogu dhejin jiray Vladimir Lenin ay kaga dhejinayaan jiray bartan. marka horta nidaamkaas yacni cid ugu horreysay abuurtay waqtigan casriga wuxuu ninka Lenin buu ahaa. guulwadayaashu waqti kuwaasi qayb bay ahaayeen. guulwadayaashii kale ee xoogga ugu caansanaa horta guulwadayaasha nidaamkaas yacni saddexda urur ee kala duwan waxaa laga sameeyey dowladihii Soviet-ka ee nidaamkan wadaagga qaatay oo dhan sidoodii bay u qaateen, ay u koobi garayeen shaqooyinkii ay qaban jireen ayaan u dirsadeen ma garatay. waxa weeyaan haddaba qolada kale iyaguna caanka ahayd ee soo caan gareeyey sheega nidaamka guulwadinta la yidhahdo waxa weeyaan waa nimankii naaziyiinta la odhan jiray waqtigii madaxa Hitler. waqtigii Hitler markuu waday kacdoonkan iyo mataqaana inuu nidaamkan abaabulo dunida xoog ku maqooniyo waxaa jiri jiray meeting ay ku samaysan jireen, kulamo ay ku samaysan jireen qolyada haas ee kacaankaas wada magaalada Munich la yidhahdo ee mataqaana Jarmalka. marka niman baa jiray la dhacsanaa oo dhalinyaro agekooda aan xoog weynin oo la dhacsanaa yacni nimankan nidaamkay wadaan iyo waxay abaabulayaan iyo mataqaana kacdoonkan iyo mataqaana in sharaftii mataqaana dadka Jarmalka dib loo soo celiyo aad ula dhacsanaa. nimankaas dhalinyarada waxay sameyn jireen nimanka madaxda Hitler uu kamid yahay, Adolf Hitler uu kamid yahay, meesha ay ku shirayaan ayay ilaalin jireen. waxa weyaan yacni way ka ilaalin jireen yacni haddii balaayo kusoo socoto, haddii ciidan kusoo socdaan, haddii lasoo weerarayo waxay ahaan adigu kind of basaasiin haddana mataqaana meeshana gaadhgaranaya. nimanka waxaa loohan jiray magacooda Salzstut baa loohan jiray. Salzstut waa kelmad asalkeedu yahay German oo mataqaana German language. nimankaas baa waxay sameeyeen waa halka guulwadayaashii naasigu barta ay ka bilaaban doonaan. nimankii waxay noqdeen niman gacan yarayaal u ah nimanka Hitler iyo nimanka kale saaxiibadii iyo daraga waaweyn ee kacaankan wada. saaxiibayn gacan yarayaal waa walaalii waxay u baahnaan u keena soo basaasa wax meesha wax ka dhacayaan qaabka loo fulinayo. niman ay ku nasteen bay noqdeen nimankaasi. marka Hitler ninkii loo jiray nimankan aad buu la dhacay shaqadooda. nimankan markii dambe awooddoodu way sii ballaadhatay, waxay awooddooduna sii ballaadhatay sida buuggana way ku xusan tahay. markii madaxda looga dhigay ninkii loo jiray Himmler oo nimanka ugu waaweyn naaska ka mid ahaa oo mataqaana deenin aad mataqaana caalamka fara badan ay ka yaalaan oo kiisas fara badan loo haysto, Himmler waa ninka lagu eedeeyay inuu nashqadeeyey shaygii la odhan jiray xasuuqii yuhuudda loogu geystay meesha. waxaa leedahay waa maskaxdii ka dambeysay ee nashqadeysay weyaan. sidoo kale ninka iyo guulwadayaashaas Salzstut la odhan jiray Himmler iyo gudoomiyahooda Himmler waxay shaqo ku lahaayeen yacni wax alaali iyo wixii way naasiyiintu ay sameeyeen garab weyn iyo koox weyn ku lahaayeen oo markii dambe yacni way dhaafeen inay dad soo basaasaan soo dhegadhegayaan howlaha ka shaqeeyaan. waxay gaadheen yacni heer ee awood ay ku maqnayaan dadku ay ciidanka ka mid noqdaan. qoladaasina waa qolo iyagan intaas aynu ku dhaafayaa. qolada saddexaad ee ugu caansanayd waxay ahayd waqtiyadaas oo kale yacni dagaaladaas oo dagaaladaas kale Spain dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalka koowaad adduunka iyo waxyaabaas waxaa jiray dabcan sorry I mean dagaalkii labaad adduunka. nimanka ugu caansanaa waxaa kamid a nimankii Hipper Corps ka loodhan jiray. Hipper Corps waxay ahayn markii uu qabsaday ninka la yidhahdo Hitler uu qabsaday dalka la yidhahdo Denmark dagaalkii 1910 socday ku qabsaday meeshaas oo ku jabiyay halkaas ee dowladdaas. meesha way qabsadeen naasiyiintu. markaa niman baa jiray Hipper Corps loo jiray Denmark waxa ku nool dad fara badan asalkoodu yahay ethnicoodu yahay German oo mataqaana number aan yareyna. dadkii magaraansa asalkoodu markaa Jarmalka ahaa baa waxaa laga qortay ciidamo guulwadayaala oo Hipper Corps loo bixiyey. Hipper Corps markaa waxaa loo xil saaray dadkan oo dhan ee dhakada laga qabsaday ee dalkan dhan ee la qabsaday inay basaasaan chaachuusaan cidii dib socodnimo wada cidii kacaan diida waxaasoo dhan inay gacan bira ku qabtaan oo qofkii la fahmi waaye dadkii intii loo baahayna la dilo. wixii kale ee mataqaana ama howlo kale looga baahanayay ama cudud iyo awood kale oo la doonaya lagu shaqaystana waxaa loo dili jiray xeryihii loodhan jiray concentration camp ee ku yaalay Jarmalka. xeryihii dhaqan celinta ayaa si toosa oo direct loogu diri jiray. marka Hipper Corps waxay u geysteen iyaguna yacni nidaam guulwadayaala bay ahaayeen ku bilowday si fudud oo basaasnimo howlahaasa laakiin waxay gaadheen markii dambe inay noqdeen awood caadi ah oo muquunisa dadkii dhaa u geysata halis iyo mataqaana threat fara badan ku ah. markii dambe ay ka baxeen naasiyiintu Denmark dadkii ku shaqada lahaa Hipper Corps ka ilaa 300 oo qof ba hal maalin la toogtay waayo dhibaatada iyo dulmiga ay ka galeen dadka reer Denmark darteeda. waqtiga baa inagu yaro marka waxaan doonayaa inaan isku dayo inaan soo ururiyo ma waxaan ka hadlayo dhan waxaan ku gabagabeynayaa yacni guulwadayaasha hore intaan u soo gelin Soomaalida iyo dhulkeedan oo maadaama buuggeyga badankiisu quseeyaba
niman baa jira yani ilaa maanta shaqeeya oo guul wadayaal ah. Guul wadayaashu waxay yani buunbuuninta ammaanta yani isku dirka basaasida jaajoosida wax kasta oo istubidnimo ah oo yani guul wadayaashu ay leeyihiin niman leh baa jira waxa leedahay nimanka basiij basiij waxay ka jiraan ilaa maalinka maanta waxa weyn ku jirna barnaamijkan waxay ka jiraan dalka Iran la yidhaahdo basiij waxa weyn nimanka sarqaabka ku bilaabmeen in rokon satira guud hadda ay ka bixiyo Iraq iyo markay isleynayaan Iran waa dagaalkii 8 sanadood ahaa ma taqaana ilaa soconayay ilaa 88 Saddam Hussein uu la galay nidaamka Khomeiniga Iran waxay ahayd niman dhalinyaro xamaasadaysan oo Iraniyiin oo si volunteer dagaalka ugu galay dagaalkii Iraq kala qayb qaatay marka nidaamka nimankaas waxay ku shaqeynayaan si xagarbaxa Ayatullah ma taqaana Khomeinigi hore oo aad u helay nimanka dagaalkooda iyo dhalinyarada iyo xamaasadaha iyo dalcaylka ku jira nimankii uu markii waa la ururiyay markii dagaalkii uu dhamaaday Iraq lagu jiray waxa laga dhigay niman yacni dawladda loyal u ah nidaamka Khomeiniga loyal u ah xariis nimanka ma taqaana revolutionary guard kale yidhaahday Iran ciidankooda daacad u ah ayay noqdeen nimankii marka waxay ka shaqeyn jireen basaasida inay dadka Iran taa inay dhex galaan inay jaajuusaan ardayda basaasaan qofka dib u socodnimo wada waxay kaloo yacni nidaam diimeed inuu ku jiraayo qofka lagu arko xijaab inaan xijaab xidhnayn yacni in ay gabadha lagu ogaado inay shaqaansadaan dadka ma taqaana xashiishada iyo waxyaabaha ka ganacsada maandooriyaha shaqadoodu aad bay u ballaaratay nimanka basiij la yiraahdo marka laakiin shaqooyinka ugu xun ay qabtaan waxaa ka mid ah yacni dadka Iran oo kale cabulis fara badan baa saaran markay dadkaasi damcaan inay dareenkooda cabiraan basiij baa lagu dhex daraa basiij waxay sameeyeen marka rabshado dhul bay gubaan warshaday gubaan sida darteed baa kacaanku wuxuu ku banaystaa iyo nidaamka Khomeini inuu dadka caburiyo walaalada dhibaatadaasi wadaan mushkiladihii ugu waaweynaa ay geysteen marka basiijo kale waxaa ka mid ah yacni in dagaal markii 2009 oo kale Iran waqtigii uu ka socday yacni kacaanka loo jiray waxaan u jeedaa kacdoonka loo jiray green movement ama mataqana color revolution markii Ahmed Najad oo kale uu doorashadii ku shubtay 67% uu Iran ahelay iyadoo loo yahay dadka mucaaradka inay badan yihiin iyo xisaabta mucaaradka ninkii Hussein Museveni iyo raggii kula tartamay meesha uu awood ku noqonayeen dadkii way mudaharaadeen Iran marka waxa lagu dulda lagu dhex daray basiij nimankii loo jiray buu rabshad sameeyay dhacdooyinka maanta kale ay sameeyeen aan ku gabagabeynay baabkaas aan kaga baxay wax weeyaan ugu caansana taariikhda adduunka marka meel walba nimanka lagu baraarugay awooddooda iyo qaskood waxa weeyaan markay dileen inantii loo jiray inantii ardayda ahayd loo jiray waxaan malaynayaa aanu dad fara badan oo garanay inay kala ku jiray inantii loo jiray nada suldaan loo jiray nada aqa suldaan baa loo jiray oo si laayfa hooyadu kamarada la duubayo caalamka saxafiyiin carabi ay joogaan hor ay baas ku fureen marka nidaamkaas kala guul wadaasha baa jiray aanu soo noqdo nidaamka guul wadaynta ee qaabkaas leh fudhmadaas leh inaga ummada Soomaalida sidee buu kusoo gaadhay sida uu kusoo gaadhay intaana step kaas intaana soo qaadin in yar aan dul istaagno nidaamka guul wadaynta buuninta kabaqaabnimada nidaamka noocaas ah taariikhnu ceeb ku leeyahay dhaqankii hore ee Soomaaliya intaana dowladnimada 1960-kii wixii korintayna bilaabay nidaamka guul wadaynta horta gabigiisaba sidiisaba oo yacni absolutely daraasadna ku qotmiyay arrinkan sababta loo guul wadaayo gabigadu waa saddexda arrimood ma dhaafto laga yaabo in la gaaro duwan yahay ama qof si kale in la soo saari karo waxa weyn inta qofku wuxuu guul wadaayaa marka hore yacni waxa weeyaan inuu dhib kaga cararayo oo hadii uu guul wadayn waayo dilay dilayba imkan nidaamka ay haystaan dictator oo kale haystaan dalka haystaan dictatorship ka waxa jira meelo fara badan hadii aad guul wadeen weyday deel ugu aaday inay dib u socodnimo ka caantay nimo lagu bedelay sabab horta qofkii inuu dhibaato kaga fogaado dartiid waa mid ka mid ah sababaha keena guul wadeenta ay kaba qaadnimada iyo amaanta iyo bonbonita qodobka labaad uguna weyn uguna badan wax sababta loo guul wadeeyo waxa weeyaan qofku nafci ku raadis inuu nafci ku raadinayo qofkan uu amaanaya imma inuu lacag ka rabo iyo uu yahay qof jeebkiisu buuran aan mas'uul dowladeed bahayn imma inuu yahay qof mas'uul dowladeed oo ka raba xil inuu soo dhaweysto inuu jeclaado inuu bonboneeyo inu ma taqaan yani min almuqarrabin inu kamid almuqarrabin taa kale ama madaxtooyada oo kale hebel qaarba waxay ilaadaan imka guulwadayaasha Soomaalida oo ninka hebel madaxtooyada bila salaam ku galaaba sagan cid ba salaamin ayu galaa yani ama nidaamka noocaas oo kale ku rabo waxay weeyaan waxay ku urursan nafci ku raadin weeyaan qodobka saddexaad ee soo raaca waxa weeyaan oo isaguna dabcan aan nafci ku raadinta kana aan ka fogeyn waxa weeyaan nidaamka la yiraahdo ma taqaana qabyaali guulwada qabyaali la yiraahdo qofkii uu qabyaalad ku guulwadayo ninkaas madaxweynaha waxba isku ma nihin ninka wasiirka waxba isku ma nihin yacni waxba kuma qaban nafci laakiin isku reer baanu nahay inuu taagu guul wadayo oo dabcan sibay usoo gelaysaa yacni tii nafcigooda ninka waxaa faan ah ninka madaxweynaha hebel yihiin ninka isku reer yihiin intaas isagu yacni mabsuud ku yahay oo u arkaya marka saddexda shay waa saddexda shay
أنا أقول لك رواه لوجول وده يا ويا جول بنت ويا كنتا لكن كصومالي كمر كمر كانوا يجنا تاريخ ورا الصومالي ده مال نبك جمت شيء شيء قال يدك جول بنت وايدت كواحد كده حيا دولة دي ما يمشي نقف ولا بيجي يسوي يقاني بركدو كسر دانس ده نقول يقاني إسلام تيسة عم برا عم حتينا يعرض سنو يقاني وحبه ما دحينين واحد شريه هو جامي ده قامي دي بلحنا عم سلاطين ده عم ملاك ده عم وقاس ده عم عاقل ده نمن كاسنا ما هين يعني نمن أودنا له ودت كا كقص بدي سبب لو يقول بدي ذاك كقص بكرة ما أنا هين نمن بدن أنت بدل حوالا بدن يوم تقارن أود تقال له هو يعني هي تقال لجر هذه يقدر تلو يقول بدي تاس هو سبب تودي ذاك كي هرس شمال يقول يا شيء يقول بدن تقيل يعني هي قف إنه نفع درت يقول بدي أنا شمال قال سو حكاية بوح حبا أو absolutely ما تقارن بول شتها يقف يقول بدي يعني قف كسو حق سيو أما تحكي شيء Somali waxa uran jiray yani hada dibanaysaa dharar kale iska duwan oo ma abwaan hadrawi ma taqaan waan khayr farabadan u rajaynaya caafimaad badan ilaahay inuu siiyo waxa kamid ahay yani marku ka hadayo kale fool xumad ay qofku inuu xeyb inuu sharafkiisa inuu dhansaalo wuxuu lahaa oo kamid ahay maasa kamid ay maasooyinkiisa dhimashada xabaashiyo kafan lagu dhuubiyo rubada ku dhaaftiyo il dhexdiisa ma hay sharaf ku dhansaalmiyo dhexmaanta weeyaan marka dhexmada iyo sharaf xumada Soomaalida waxa ka taagnaa meel aad u xun haddii aan u soo dhaadhacno nidaamka guulwadeenta la yiraahdo ee inagu yimaynaa Soomaali ahaan ama xageebu inaga soo galay nidaamka guulwadeenta la yiraahdo ama dadka guulwadayaasha loo yaqaan ee magacaani ku sii shaagaroobay markii dambe Soomaaliya waxa ugu horeeyay waqtigii kacaanka waliba aan ilaahdo 1972 markii laga aasaasay ee uu kacaanku sameeyay dhalinyaro xaafadaha degmooyinka ka koobantay magaalada Muqdisho soo abaabula maalinta yaani xuska qaranka maalinta ciidanka maalinta kacaanka maalinta October waxyaabahaas kala soo abaabula marka dhalinyaradaas baa waxa lagu wanqalay magac la yiraahdo guulwadayaashaas markii hore ay ka bilaabeen degmada xamar ma aha niman ciidana ma yahayna waxa ay dad shacab caadi ah oo xamaasadaysan u heesihi ay aanka ku ahaayeen ee loo sameeyay waqtigaas waxa kamid ahayd oo waliba waa lifayni kale yiraahdo Xasan guulwaday oo maanta nool yani heesti loo jiray noolow siyaad maaha sorry waxaan u jeedaa قول وذا سياد أبي قرشادة جي جيجو أنت وذا جو حبك برواق النهر سيدي هاس تسمى مرك لوجو قلين لما كان يعان كنا قدين نكي هاس تسمين اللوجو بهيبة أو كقاتبة ما جعل يرد حسن قول وذا مرك أني ما كاس سيدا قبل وذا سيدا يرين يسوع بقول أن دك مدح دك مين كم قرده مش أي مرك دم بوا حا أود ودي بالسي كردي حلقة دي يعني مرك اللي سميه حفيز السياسة دك عان كوكلي حلقة دي جرب كبيرة ما مرت أنا حفيز السياسة ده aya laga dhigay nimankii dareys baa loo sameeyay waaba la qarameeyay waxa ka noqday kamid noqday xoogii dalka shaqadoodu maxay ahayd baa tala hadba shaqadoodu waxay ahayd inay dadka yacni ka caandidka dadka dib u socodka dadka yacni iraanay la qabsan kareen kaanka inay soo basaasaan soo jaajusan dadka ajnabiga dalka imanaya iyo sidoo kale inay gudbiyaan risaalada iyo fariinta yacni kaanka oo dadka ay u sheegaan oo gaarsiyaan arrinka kale ee u raacay wuxuu ahaa yacni amaanta madaxweynaha iyo xaaskiisa Khadija Macallin iyo Siyaad Barre inay meel kasta ka amaanaan oo ma taqaanaa ilaa waxa la gaarsiiyay 1975 kii kale sanad guuradii ma taqaanaa saddexaad ama afraad ay ka soo wareegtay asaaskii yaani markii la xusayay nin kamid ba kacay Siyaad Barre meesha fadhiyay buu keenay wuxuu ku talaa dabcan oo xigashada sanad ku qorantay ayaa kacay wuxuu yiri mudane madaxweyne ee adigu Nabi Maxamed waxaad ka shaabaxdaa intaas oo sifo horta adiga Maxamed baa lagu yiraahdaa nabigaana waxa la oran jiray alayhi afdal salaatu wa tamam tasliimu waxa la oran jiray Maxamed sidoo kale xaaskaaga waxa leedahay Khadija xaaska nabiga waxa la oran jiray Khadija tul kubra iyaduna waxaan ku dhigtay taana wad ka shaabada nabiga waxa ka shaabada dalka waxa lagu maamulaa 414 qodob oo ma taqaana 414 ka qodob ee dastuurka halkaan wad ka waajaa waa quraanka waa waafaqsan tahay marka waxa leedahay Maxamed Siyaad Barre aad buu farxay arrinkaas waxa jiray marka adigu si general yani markaas waxay ahaayeen niman caanka yani tabaqad u ah buunbuuniya meel kastaba ma taqaana ka amaanaya siyaasadihiisa iyo jaatoosada iyo ma taqaana waxyaabahan fuliya nimankii markii daba ciidanka laga dhigayna waxay noqdeen ba awood caadi ah oo dhibaatooyin ka geystay dhulkay ka dhaceen oo kale dhibaatooyin ku yeeleen jamhuuriyadda Soomaaliya gobolka mudug ka ahaato ahaato dhulkii goboladii waqooyiga la oran jiray meel walba saas qaraan intaas markay tahay yacni waxaan u maleynayaa sare waqtigii ay hadhaa waa koobad buu koobay baan maleynayaa ha ha waxaan jeclaan lahaa inaad gunaanad iyo nusrka ku soo dhawaato waa iyo walaal waa soo ururinaya yani hadaba buuga oo kale imka guulwade oo imka halkaan ku hayaa oo dabcan aanu waxanaystaa yani isagoo A5 wax laga yaaba farna farbadan inay haystaan isagoo A4 baan haystaa inay A5 haystaan
marka buugo kale yacni cutubyada uu ka hadlayo kale gudwadayaasha caalamiga waxa uu qabay in ka saabanay gudwadeenta dhaqankii hore Soomaalida weyn saabanay gudwadayaasha casriga yacni hadaba waqtigan xaaliga buugan maxay u dhaliyay inaan sameeyo waxa weeyaan baan oran karayaa nidaamkii gudwadayaasha la oran jiray ee waqtigan rabshada iyo dhibaatada uu ku lahaa yacni burburkii jamhuuriyadda Soomaalida in maanta dib loo yagreelayo dariiq uu ku samaysmi lahaana weli lahayo oo uu socdo waxaa laga sameeyey gobolka la yiraahdo magaalada la yiraahdo Muqdisho niman la yiraahdo xoogaga wadaniinta gobolka Banaadir xoogaga wadaniinta gobolka Banaadir dabcan waxaa loo sameeyey exactly sidii Siyaad Barre uu sameeyey waxaa lagu bilaabay in degmooyinka degmada Kaaraan degmada Hawl Wadaag Yaqshiid Cabdixasiin saas kale laga sameeyo dhalinimo dhalinyaro inta la soo ururiyo waxaa la yidhi nimankan waxay wacyi gelinayaan yacni dadkay wacyi gelinayaan bulshada ay dhex gelayaan yacni nidaamka nabad iyo nolol baa waxay geynayaan way suuq geynayaan halkaas oo kale waa halka ay ka bilaabantay berigii hore intaan fadhiimada faraxa badan ee ka dhacday ee sababtay burburka maanta yacni intayna badankeenu wax lagayaba niman dhalinyaro halkan ku jiray inuu qof waliba maanta qurba joogo wax ka baranaya ma qaata qaar u dhoofay qarinta ay been burburkaas maanta lagu sheegay halkaa qof walba geeyey wixii sababay maanta ayaa dabada lahayaa halkaas oo kale waa nidaamka xamar kuma koobna magaalada Muqdisho Hargeysa Cabdi Ilaahay ninkii loo jiray joogi jiray meesha la yiraahdo jigjiga waxay sameeyeen waxay niman baa tilay jiray heega la yiraahdo Cabdi Ilaahay waqtigiisina yacni uu joogay in nimankaas dhibaatooyin ka geysteen deegaanka waa wax isku dhamaad ogihiin nimanka heega loo jiray iyaguna gool wadayaal exactly same waxay ka jiraan Jabuuti oo maanta yacni dadka Jabuuti oo kale ma taqaan laga yaabo inay maamulka dhib farabadan ku qabaan haddana niman iyagu mar walba u taagan inay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti oo kale inay ammaanaan oo ignore gareeyaan dadku waxay tabanayaan iyo tabashooyinkooda Hargeysa miisaas oo kale ka jirta nidaamka madaxweyne Muuse oo kale sax iyo qalad waxa uu sameeyay qof ku barbartaagan waxaan ku soo ururinayaa waqtigu waa dheeraaday Nasray buug horta waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo dhalinyaro inuu akhriyo waayo intan kuma koobi karayo 20 daqiiqo la isii waxa ii hadhay wax farabadan baa ii hadhay yacni iyo buuggu cutubkaas waxa cutubkii guulwadeynta buugga waxaan kaga hadlay oo ka hadlaya waxa ka mid ah cutub kale cutub leeyahay dhexdhexaadnimo sideeba farqiga u dhexeeya yacni taageerada saxda inaad wax taageertid iyo inaad guulwadeysid qofka qof markasta inaad qof taageertid maaha guulwaday qofka markuu saxsan yahay waa taageeraysaa haddii laga khaldan yahay waad sheegaysaa waxa leedahay ruuxa soo qalad waa laga khaldan yahay arrinkaas yacni laakiin waxaa loo baahan yahay inay dabar yeelato taageeradaada oo aanay gaadhin heer guulwadeyna way guulwaduhu inaga inoo dan maaha meel kasta deegaan kasta oo Soomaaliyeed aanu kala qaadin dan umaaha dadka waxa kadabkood go'ayna dadka kadabkood maalinta uu go'ay waxa weeye nidaamka guulwadeynta ama fadhmada guulwadeynta maalinta ay hesho dictator way dictator guuligii waa la saaxiib waanu jecel yahay guulwadayaasha hadii ay helaan marka awooday ku hawlgalaan wixii dhacay waqtigii hore wax ka daran baa dhici doona waxaan ku ururinayaa qof kasta oo dhalinyara halkan inuu kula jiro runtii la joogin caawa macna farabadan iyo mataqaana wanaag wii sameynayo qof kasta oo intaa kurkaaga adigu yeelo kurkaaga ciidamayaana kula yeelan maxamed haldoor yar la yiraahdo inaan la yiraahdo oo mataqaana dadka awooddoodu xadidan tahay ayaa maalinkii maalinkii uu dhintay intaas shaqa qisaas ku gabagabeynaya maxamed baashe xaaj xasan allah uu naxariistay markuu dhintay oo ay saaxiib aad u ahay maxamed haldoor iyo maxamed baashe xaad maxamed haldoor waa nin yar oo mataqaana nafo ma oran kara laakiin awooddiisu samaha way xadidan tahay ayaa markuu u baroordiiqay wuxuu yiri maxamed baashe waxa uu dardaarmay waxa kamid ah wuxuu yiri maxamed iyo maxamed yarow weliga ayaa kurkaaga adigu lahaa kurkaaga qofna ba haseen yani qof adiga yaan hoggaaminin aragtidaada waxaad diidaysid waxaad nacaysid wax walba adigu madax banaano xor noqo qabiil haw xidnaanin qolan haw xidnaanin xisbi haw xidnaanin urdiimeed haw xidnaanin aragti qof leeyahay haw xidnaanin adigu kaliya waxaad noqota qof ismaamula oo aragtidiisa iyo qofnimadiisa ku meel mara nasray aad baad u mahadsantay walaal